waxaan maanta si kale caawa aan u qabanaynaa dhacdadii maanta dhacday sida ay bulshadu la socoto maanta laga warhayay dhacda ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa halkaasoo markii ay dhacdadu dhacday ay qaar ka mid ah warbaahintu tigeen saxafiyiinta Soomaaliland ee ka hawlgala xarumaha warbaahinta kala duwan iyo kuwa ka hawlgala barahooda bulshadaba halkaas oo markii hawshaasi ay dhacday runtii ciidankii halkaa joogay ay xidxireen saxafiyiin tiradoodu ay gaadhaysay ilaa imikaynta aanu ogaanay ilaa 15 saxafi oo meelo kala duwan ku xidhan oo ay ku jireen laba hablood arrintaasoo markii hawshaasi dhacdada laga soo dareeray aanu kala macaamilaan aanu la hadalay mas-uuliyiinta amniga gaar ahaan taliyaha ciidamada booliska oo aanu arrintaasi aanu kala xaalay runtiina oo aad iyo aad uga mahadcelinayno in markiiba hablihii gaar ahaana Sagal Mustafa oo fiyo ee ka hawlgasha markiiba oo ku jirtay saldhiga dhexe iyo ciidamada la siidayay oo iyaga aan u shuruudna lagu xiray waxba lagu xirin markii uu tiri naga aqbalay wiil labada hablood oo siidayna intii kale ee soo hadhay oo saldhigyo kala duwan ku xiran waxa anaga noo suurta gashay ka soo jaahan inaan iyadoo xilli dambe ay ahayd aan tagno saldhiga dhexe oo ahaa halkii ugu weynaa aan islaahayn saxafiyiintu ku xiran yihiin laakiin aan ugu tagnay Sagal Mustafa iyo shan saxafiyo kale oo ku xiran oo halkaasii joogay Sagal markii la siidayay shan saxafiyo kale ku xiran waxa kale oo aanu booqanay xarunta Home Cable TV oo runtii markii hawshaasi dhacday kabacdi ayadana ciidan galeen oo halkaasi qalab yaalay oo laba kamaradood iyo ay soo qaateen saxafiyiin iyo hawlwadana halkaa markaa ku shaqeynayna la soo xiray iyagana tiradoodu ay dhan tahay lix saxafi iyo saxafi kale oo Home Cable ka tirsan isagana banaanka laga xiray guud ahaan xarunta warbaahinta 7 saxafi baa ka xiran iyo afarta kale ee kula jira saldhiga dhexe iyo iyaguna ilaa saddex saxafi oo imika aanan ogaanin ilaa xilligan aynu hadlayno meel ay ku xiran yihiin laakiin aanu ka warqabno inay xiran yihiin oo ay ka mid yihiin Axmed iyo ay ka mid yihiin Xasan Galeydo marka dhacdada runtii maanta dhacday aad baan uga xunahay ka soo jaahan aad baan uga xunahay saxaafadu duulaanka ma aha wadankeeda saxaafadu dhibaato kuma haysa dalkeeda way u adeegtaa maalin iyo habeen waxay u soo jeedaan oo noognaho dhacdadii u dambeysay ee ka dhacday suuqa waaheen ay ahaayeen dadkii naftooda u huray ee soo tibinayay sidaasaanay marnaba aanay duulaan iyo dhibaato aanay ugu ahayn inay wax wanaagsan ay ka tabiyaan mooyaane laakiin arrintaasi oo si kadisa ee hawshii halkaa ka dhacday oo xilli iska kadisay xilli kulayla oo ciidamada laftoodu ay markaas u yimaadeen ayaa hawshaasi dhacday anagu wixii dhinaca ayaga saxaafad ahaan aad iyo aad baan uga xunahay wixii nagu dhacayna aad baan uga xunahay saxaafadda Soomaaliland dastuurkeena ayaa dhageynaysa inay xor tahay oo ay dhacdooyinka tabin karto haddana dhacdooyinkii waxaa loo eegayaa anshaxi saxaafnimo iyo wixii moralka iyo akhlaaqiyaadka u wanaagsanaa ay tabinayeen oo ahayd in la hubiyo dhacdo kasta oo dhacda marka ay dhacdo in warka la hubiyo marka anagu waan ku dul taaganahay waanan jecelnahay inaanu dhacdooyinka noocaasi ah aanu saa u shaandhayno bulshada la wadaagno wax hufan oo tafatiran arrintan iminka caawa ahaan habeennimo nooga dhacday oo markii sidii hawsha lagu jirnay xilli dambe noqotayna waanu ka ballanay taliyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee amnigaba in berri aanu ka sii anbaqaadno halkaa oo laga wada hadlo sidii bal saxafiyiinta tiradooda iyo loo sugi lahaa iyo xarumahaba sidii aan uga hawlgali lahayn hawsha sidii aan isaga dhamayn lahayn sidaas aanan anagu saxaafad ahaan aanan marnaba diyaar uga ahayn inaan wax wanaagsan tarno mooyaane inaan wax tarno wadankayaga oo aan u adeegno waan ognahay xaaladaha ay ku shaqeeyaan saxafiyiintu iyo xarumaha warbaahintuba laakiin isla seega maadaama shaqo lagu jiro oo warbaahintuna shaqo culus oo culayskeeda leh oo xaqiijin iyo dabagal iyo war urrin oo war ay raadinayso waa laga yaabaa inay dadka qaabilsadaan ama qaabka u tabinayaan ay dhibsadaan ama xaqiiqanimadeeda ay dhibsadaan marka anaguna waanu wixii dhinac ayaga ah in mar walba aanu saxno aan hagaajinno diyaar baanu nahay anaga wixii lanaga galo khalad ahna runtii in lanaga xaal mariyo ayaa diyaar nahay uga fadhinaa marka hawsha maanta sidaas soo dhacday insha Allah berri ayaanu jecelnahay in aynu hawsha ka sii anbaqaadno inta aynu ognahay saxafiyiinta qaar baa ayaa dhaawac qaba oo nabar ku dhaceen oo qaarkood iminka aan duweyn u geynay oo aan ka soo baxnay marka wixii dhibaato dhinac ayaga dhacdana berri markaanu qiimeyno hadday tahay xarun warbaahineed hadday tahay saxaafadaba waxaanu kala xaalaynaa hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta amniga ee wadanka arrintaas soo qaabilsan
بهی بانه کلی دعوت رسمی که ای تیز بوده، این حقیقت چند دانه این تاسیس ما تو سیوکی یعنی آدیات بدون مسیحیان سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.